السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوروا على صعب تخالق دمانت بون سلامي فضل هذا تمر كون سبوتي سبسكرايب صار استذكر الله ينصار إن شاء الله بلاكي ما أنت واحد دواه نصارا أما إن شاء الله أصحاب آدوا بان يقصوا عصدين أما علد أكيد هاجنا كرتا نستلم قرنس لوس استو تشيميلس كارلومي وقتي هرة أما تشيميلس بدن أو قرنس مهم كو أها كواس أو قرنس أنا كمير مين هذو دانو كو وحنا يعني يوتيوب يعني يحيى بكلا حوكلا كو وحري سنين marka inta badan meelaha waxaan ku aragnay dad ahaaya youtube keygi ama youtube keeni waa la dhacay mana garanay cid qaadatay hadaba insha Allah bila kariim hadii xitaa youtube kaga aan laga xadi xitaa yaani gmail baa ku xiran sama gmail garan message gmail kuma insha Allah doona sidee soo celin lahayd waliba inoo ku soo celin doona aan yaani 8-4 saac kaliya gudahooda aan ku soo celin doona insha Allah bila kariim waxaan ku balaqay insha Allah inaad aan si talaabo talaabaan ku baro aan aduguna insha Allah bila kariim hadda timer kun soo booqto subscribe sar sidoo kale insha Allah aan وشاق قف أما قرن سامع إلا دهنا يسطو مقال كن لوداك هذا ما شاء الله مقال كن لو بلامي دونا أوكي نصحت قالك طبعا ما أنتين واحد دونا إن شاء الله ينسوع عشانه تشيميل كي نجتري أما نجرب حبيبين دونا ينسوع عشانه مركا وحن يمنا مركا قيبها أما قرن سيتو وحن يمنا مركا وحن دونا تشيميل كي نجرب مغيه هاي تشيميل كحب ضمن بين أبو قرصان أدونا تو channel نمبر كل هيد أو قرن سنتا سبسكرايب هايستا يعني هذا يبتسو قرن سدون سورة كوجري حقك بدن بكو جوجي تاي فايلز دوكيومنتيز وحياه بدن بكو جوجي مركا مركا ان وحن دون ان شاء الله بلا كريم ان سدا او هولكا يار اما غان سا او فودود اونا دو ان شاء الله بلا كريم ان ان كوغو سو عليا ما كو شيغو ان اول بدن جيرنا ان دلنيره كا عاوي ان شاء الله بلا كريم عاوساي مركي كوباد مركا ان وحن دون جيميل كن وينا ما غان سو عشنو كديب وحا سو كعين ام غان سا اب كا عادي غاي كوغو جيره ام غان سا اب كاستا ام موبايل كاستا كو جيره جيميل لو يقانا تابن سا kadib marka taabatid aan already wax soo galisay meeshan aan wax ku toban wax ku dhufanaysa kan aan profile ku dhufanaysa yaani gmail kale ku jira ku dhufanaysa marka hoos baa soo xamaysan ku qortay marka aan add another account ay ku dhufanaysa marka add another account marka taabatid yaani wax doonaysa inaad account kaaga soo cishato ad recovery ku sameysa marka halkan baa taabanaysa qornatay google marka taabano aan already waxaan doonayna soo cishano account keenii sidan buu noo soo kacay marka sida caadiga ah halkan buu keenay marka doonayna in gmail soo cishano ama gmail aan loan gareyno halkan buu keenay hadaba waxaad qoraysaa qoraalku waa gmailkaaga ay qoraysaa aan qoraalku marka qortay imkan qoraalku waa kan aan waa qoraalkaas gmailka san doonayna soo cishto kadib next baan leeyahay waaga maqan gmailka gmailka sama waaga lumay wakaas oo profilekaaga sawirkiiba saaran okay ci sawir waxaad xaqshanaysaa marka yaani password ba shaala ku jeebin doota password kaad garanaysid ama aad wax doonaa aad garanaysid next baad leedahay password kuma garanno waxa si kasta aan ugu celino yaani wrong password try again or click forget password balag to reset marka password ku naga maqay already waxaan doonayna soo cishna marka kun keenay ama garanaysaa gmail keenay aad kugu baahnaayeen ee important tagayno aha halkan marka talaabada qaas waxa weeyaan meesha marka ay ku qorantay forget password ayaa taabanaysa forget password marka taabatid meesha marka ku keen doona marka wax qoran doona qaabkee aad soo cishanaysaa hadii aad lambarka haysta marka lambarkii wada haysta waliba inta badan gmail iskim garanaysa adag recovery ama wax two step verification baa ku xiran two step verification kaana yaani in aad xitaa gasho ku diidiya marka xitaa inaga imka galo uu ino diidiya oo dhamaantood buu ino diidiya kadib yaani wax qoran doona gmail ki aad raadinaysay aan koor dirnay gmail kana ma haysid marka insha Allah cilad san doonaynaan maanta xalino marka imkan marka ma dooranay marka lambarkii marka waxaan oranayaa igu soo dir code way igu soo dhacay hadana laakiin inama ogola oo code ka xitaa inaguma loan gareysmayo sawu jeedo code kii imkasi toosa ama automatically ay inagu soo dhacay oo waxa barta ku qoran 2 error ka bilaama halkan wuxuu nagu yiri marka gmail kan isaga leftiisa aan raadinayno ah ay ku qorantay farxaan kan tajay ku qorantay isaga leftiisa aan raadinayno ayaa magaran saaba ayaaban code u dirnay ku yiraabe koor baan sagii soo direba hadda aniga maxaa ku koor aan ka soo qoranaaba marka wuxuu ku leeyahay an email with verification code was just sent farhan yaani gmail kan baan u dirnay koor ka soo qoro barta ingiriisi aad gudaha ugu soo gasho gmail kan maba hayaba aniga baan raadinayaa maadaama hadda ka soo qoran lahaa maba marka ma soo galeenba marka gmail ku waba iga maqan yahay koor kan meel alla meel u doonta garan maysid cilada u badan ee garansa ee yaani ina sida walkan gmail ki error gmail ku naga maqan yahay aan account kiina magaranaysa way naga maqay marka hadii aan xitaa mobile kale ku jiro ama telefoon kale ku jiro yaani waa ka soo qoran kartaa gmail laakiin se telefoonadaada ama garanaysa telefoonada gacanta oo dhan hal mid kuma jiro marka oo gmail ku way naga maqay gibisa hadana wuxuu leeyahay code yaani ayaan u diray ka soo qoro marka sideeban xalinina arintan ama insha Allah ku soo cishan doonta aniga in kula hadlaya yaani gmail la adag oo weyn basaayga lumay and then yaani talaabana imkan ku tusaa ayaan ku soo cishtay marka okay
ماشي أنا مركا كوران تاي تري أنا دوي أنا تابانيا تري أنا دوي مركا تابتو إن هل كان ميكانيا مركا ستة وسبعة تنو حلو ليه أنا إيميل قلي بقولي إيميل هم يعني سواعي هل كان نقوم مسوا كان حلو أكونت الكفري to help keep your account safe Google want to make sure that it's really يعني وح كلية هي مركا سي أدو أسوي عشتان كوعة ونو and how can Google and contact you سيدابو جوجل كلفتي سو أما شركة جوجل لفتي ذا كولا صاحب ركعتها معناها هالواحد يقول لي يا كان قلي enter an email address where Google can send you verification code واحد قلي سابرتن and Gmail بدك شان سا Gmail إمك كيود هذين زي كخال سا ميت كلا مول كا كوتشر أما هذا نتيم كم بيجا عن تدك سمايبا ميت بعد أد مول كا كوتشر أما عن تدك سماي ساي أيات برتن قلي سا أم حاي فرد نوتها كور كي هذا تدير تلو نويدين ولاها كور أيام ندرني aya waxa la sameeyaa marka bartan galiyo een waxaan gelinaya numberka gmailki aan gacanta ku hayay ee kale ee bartan galinaya marka bartan galiyo een waxa lay soo diri doonaa linki ba lay soo diri doonaa een linkigaas markuu isoo dhaco een waa sugayaa halka 84 saac meelahaas ayuu ku qabanayaa wuu eeg doonaa intuu qabto een intaana muqaalka soo xirdaa markuu een lambarkii ama gmailka cusub markii aad gelisay aad gacanta ku haysatay wuxuu kugu soo diri doonaa linki linkaas oo ka saaciya ama ka caawinaya in aad ku soo ceshato account-kaagi hore ee ka lumay ama gmailkaaga hore ee ka lumay dabeedna aad u abuurato password cusub ee aad u sameysato markaa okay halkan waxa gelinna markaa si aad ka waafantaan filaya waxaan gelinna markaa in imka waxaan gashan doonaa yaani gmail aan gacanta ku hayo ayaan gelin doonaa markaa gmailka markan bartan galiyo een imi gmailka bartan galinaya gmailkaas gacanta ku hayaa anigu oo ma baahni laakiin si ka kale iga maqan ayaa ii muhiima okay gmailka gacanta ku hayaa waxaan leeyahay nagasti google wuxuu markaa uu igula soo xiriiraya contact ugu sameynaya linki toos isoo diraya intana account-kayga isan ku soo cushinaya nagasti baan leeyahay nagasti markan dhahay een halkan waxa la yiri gmailka imka hada aad meesha gelisay ee gacanta ku hayso koor baan u diray ee soo qoro okay waxa soo baxayna markaas waxaan imanaynaa in gmailka caadiga baan imanaynaa gmailka markan imaadno kadib yani refresh baan leeyahay ee refresh markan dhaho si toos ah waxaan imanaynaa koodku igu soo dhacay kan waan haynaa laakiin si kan wuxuu naga caawin doonaa hadhow toos ah imi koodkan lagu soo diray ayaan lagu soo diri doonaa markaas ee waa kan waxa la yiraahdaa kan masuultaa yani gmailka waa masuulkan ka tahay oo hadhow toos yani linki aan kugu soo diri doonaa linkigaana insha Allah bilaa kiin wax ku soo cushin doonta kaagi kadib koodka baan koobi leeyahay waxaan ku soo noqonayaa markaa meeshiini halkan baan markaa past ku leeyahay koodki baas markan ku dhaho waxaan leeyahay nagasti nagasti markan dhaho een si toos ah halkan waxa lagu yiri markaa u jeedo waxa uu sheegay farkayso gmail.com halkan waxaan lagu yiri markaa een farkayso gmail.com yani kan imka aad gelisay meesha after 8:40 saac kadib gmail kan imka cusub aad meesha gelisay 8:40 saacood kadib oo laba casho ah ayaan magaranaysaa you will get waxaad heli doontaa saad linkibaad heli doontaa linkigaas to reset your password aad ku reset gareynaysaa ama ku soo ceshanaysaa password-kaagi after 8:40 saacood kadib Google wuxuu u baahan yahay needs to time wuxuu doonayaa inuu cadeeyo Google ama garasa wuxuu u baahan yahay waqti to make sure that inaad adigu garanaysaa yani leedahay farxaan tech cars oo iga maqan oo ah ki hore aanu adigu already wuxuu Google-ku wuxuu u baahan yahay waqti uu ku eego inaad Gmail-ka aad doonaysay ee Gmail-ka meeshaad galisay wakiilka ka yahay een waqti uu baahan yahay marka lagu eego kadib marka yani lambarkaad gelisay wixii koorkii uu eego la arko waxa la xaqiiqeyn leedahay een lambarka gmailkan cusub ee meesha lagu galiyay ayaa waxa lagu soo diri doonaa een linki baa lagu soo diri doonaa and then linkigaas wuxuu ka caawin doonaa in een garanaysaa aad ku soo ceshato gmailkan aad raadinaysay ee profile button ka muuqdo uu kugu soo celiyo okay marka wuxuu ku leeyahay if you don't see the email after 8:40 saacad baad arki wayday gmailkaas waxaad qaybta spam ka keydin doontaa insha Allah bilaa kiri marka wax ka sii qaadan doonaa aan ka sii ambaqaan doonaa muqaalka marka 8:40 saac la gaaro uu igu soo diro gmailkan gacanta ku hayo een uu igu soo diro linkiga aan insha Allah account-keena soo cushan doonaa marka yani 8:40 saacad kadib waxaan doonaa inuu soo galo yani qaybta gmailka een gmailkan insha Allah taaban doonaa oo waxaan soo furanayna yani waa kan imi kowaatan loo soo diray 16 November baan soo diray linkii kaasan ku soo cushin doonay yani gmailkan naga lumay 14 baan diray 16 baan tahay loo soo diray kadib isagan taabana meesha ka warantay waxa lagu yiri you can now reset your password kaga soo celin kartaa oo yani aha farxaan tag 26 aha yani linkan wax shaqayn doonaa baa lagu yiri 17 shaqayn doonaa hadda 17 kadib soo noqon waydo u dhacaya marka qalay ka warantay gestaat ma taabansa gestaat marka taabatin kadib hadda waxa si toos ah leeyahay u sameeyso password yani toos ah sameeyso oo waa kan gmailkan cusba waa kan soo cushinay
جيميل كني يعني ها فرحان تي 26 ها 26 مره اوكي بس سميت سنه هذا مرن باسورد كي كشنو حلين لك قرنت تشينج باسورد اند ذن يعني باسورد كيسا سي توسن لو سمانيا اكون كاين نغدو نوسو غل دونا مركاس يعني وسو عشان مركا اوكي وكاني مركاس يعني سي توسن سو غلي يعني وكان كونتينيو ماسي لانا وسو غلي اند ذن هذا وكان اكون كي جانتي كوين مركا او وكان انا شال لك كريم ساسا اكون كلو سو عشتا شال لك كريم يعني وانا مهم عشرك انا اياد ومهم ياي ان شاء الله انتبهوا لدون المقال فمقال كان شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا اللون ان تشانل سبسكرايب صارت تستوى كان لايك صارت عدو ما سمت.